kala fadhiyay maanta yeesheen mudanayaasha aqalka golaha wakiilada ee Soomaaliland ayaa waxaa lagu ansixinayay labada xubnood ee u matali doona asxaabta mucaaradka Soomaaliland komishanka doorashooyinka. Kala fadhigaasi ayaa ay xildhibaanada golaha wakiiladu ku diideen labadaasi xubnood ee u matali doona komishanka doorashooyinka Soomaaliland. Markii uu soo dhammaaday kala fadhigaasi, waxaa warbaahinta u akhriyay xogayaha guud ee golaha wakiilada Soomaaliland, isagoo ka hadlayayna waxa uu yidhi: Komishaneer عبد الفتاح إبراهيم حسن يا محمود سعيد المر والله بدأ واقع الشيغان إناني بوحن شروده لغدوني عبد الفتاح قد يدو ما يقو كقودنا يوا تشبات كودا كنت ما من قضب كنتاني استحاد حمين تيزا كواد دستور كتشماريد سومالي لان قد يدو مركي عرقتي قضب كلابية طمناد حرف كي سداء حرف كدور شوين كمدح تويدا يقول ياشي ديگان كحير لمر 2201 gudiyo markay aragtay qodobka saxmaan xubintiisa koowaad labaad saddexaad afraad sanaad dhaxaad toddobaad iyo siddeedaad ee xeerka doorashooyinka madaxtooyada iyo golayaasha deegaanka xeer lambar gudiyo markay ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan oo loo soo magacaabay gudiga doorashooyinka qaranka inuu ka mid yahay gudigii hore doorashooyinka qaranka oo hadda ka qayb ah hawlaha doorashooyinka soo socda sida ku cad heshiiskii madaxweynaha labada xisbi ee Wadani iyo Wucud wada gaadheen madaxweynaha iyo labada xisbi gudigu markay gudiga arrimaha guduhu markuu arkay qodobka afraad ee heshiiska ee sida wasiirka u saxeexan madaxweynaha jamhuuriyadda Soomaaliland gudoomiyaha xisbiga wadan iyo gudoomiyaha xisbiga wucud kaasoo lagu dhisay gudiyo howlgalkoodu socdo oo Cabdifataax Ibraahim Xasan xubin muhiima ka yahay markii gudiga u caddaatay in xubnihii gudiga doorashooyinka qaranka ee hore uu ka mid yahay heshiiska la wada gaadhay gudigaasina muhiim u yahay howlaha nidaamka dardargelinta qabsoomidda doorashooyinka oo looga maarmi waayey xubnihii hore ee uu ka mid ahaa Cabdifataax. Gudigu markay ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu ka wada tirsanaan karin labada gudi ee ka wada howlan qabsoomidda howlaha doorashooyinka si looga dheeraado muran iyo isqabqabsi ku yimaada habsami u socodka howlaha doorashooyinka, waxay guddida arrimaha gudaha golaha wakiilada jamhuuriyadda ku qanacday in Cabdifataax Ibraahim Xasan aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta gudiga doorashooyinka sababaha dartood. Saa daraaddeed waxay golaha u soo jeedinayaan inay waajibaadkiisa ka gutaan. Xubinta labaad waa Maxamuud Saciid Almar. Gudigu iyagoo gudanaya waajibaadkooda ku tilmaaman qodobka 13aad xubintiisa koowaad ee dastuurka Soomaaliland gudidu markay aragtay qodobka 20aad xarafkiisa dha ee xeerka doorashooyinka gudidu markay aragtay qodobka 13aad xarafkiisa koowaad labaad saddexaad afraad ee xeerka doorashooyinka golaha deegaanka iyo shanaad dhaxaad toddobaad iyo siddeedaad gudidu markay ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar oo loo soo magacaabay gudiga doorashooyinka qaranka inuu qaatay gudigu markay ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar oo loo soo magacaabay gudiga doorashooyinka qaranka inuu qaatay amarkii xisbiga ee soo jeedinta ee amarkii xisbigu u soo jeedintiisa lahaa kuna maqnaa muddo 3 bilood iyo dheeraad ah, kana baaqsaday inuu hor yimaado gudiga arrimaha gudaha, taasoo tilmaamaysa inaanu dhex ka ahaan karin howlgudashada gudiga doorashooyinka qaranka maadaama uu ku dhaqmay go'aankii xisbiga kaga soo horjeestay habraacii sharciga ahaa. Sidaa daraaddeed uu lumiyey shuruudihii ku xusnaa qodobka 20aad ee xeerka lambar 2201. Gudigu markay ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar uu baalmariyey jebiyey qodobka 13aad xubintiisa koowaad ee dastuurka jamhuuriyadda Soomaaliland, waxay gudiga arrimaha gudaha ee golaha wakiilada jamhuuriyadda Soomaaliland ku qanacday in Maxamuud Saciid Almar aanu buuxin shuruudihii looga baahnaa xubinta gudiga doorashooyinka qaranka ee ku xusan qodobka 20aad xubinta shanaad ee xeerka doorashooyinka. Sidaa daraaddeed wuxuu galweynaha u soo jeedinayaa inuu ka guto waajibaadka dastuurka. Labada xubnoodba gudidu waxay soo jeediyeen in aanu buuxin shuruudihii loogu talagalay. Cabdifataax waxaa lagu eedeeyey inaanu geli karin laba gudi, Dalmarna waxaa lagu eedeeyey inuu diiday inuu golaha hor yimaado waqtigii la ansixinayay komishankii hore, isla markaana ku dhaqmay oo uu inuu waxay ku eedeeyeen inaanu dhexdhexaad ka noqon karin maadaama uu golihii hor yiman waayey. Golaha markay halkaa maraysay codayn baa la bilaabay. Codaynta markii la bilaabay waxaa golaha fadhiyay 20 xubnood. Waxaa loo hor codeeyay Cabdifataax Ibraahim Xasan, wuxuu helay 29 cod baa ogolaaday
سيدنا وادي دي أفريقيا تمنا وكامستي قدومي هنا معضين محمود سعيد دلمر كوبي صدر حلدوان باق قرادي لحل بان نووي ديدين صدحية تمنا وكامستين أنا قلت أستاني دين أخرية حمسي جامع حسين حمسي وو ستار تي في هرقيسان